madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay islamarkaasina sheegay in dowladda jabuuti ay kala hadleen xariga cabdillaahi sheekh cabdiraxmaan ibraahim oo ah muwaadin reer somaliland oo muddo 7 sano ah ku dhowaad u xiran dalkaasi jabuuti waxaanu madaxweynaha somaliland sheegay in muwaadinka dacwaddiisa dib loo eegi doono waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxaa jira nin muwaadin ah oo reer somaliland oo 7 sano jabuuti ku xidhaa oo arrimaha falalka xisaab u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadiisa helin waan kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allah oo seenaysa shoos ku gaaray hadaba hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay hooyada dhashay wiilkaasi ay baraha bulshada lagu arkayay iyada oo murugaysan islamarkaasina ka hadlaysa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda mawaadilan waxba ku cadaynoo waxba lagu qabaninoo ayar intuu aqalkiisa saq dhaxa laga qaaday jabuuti loo dhiibay onlana tusin dhibtii wixii uu lagu qaaday oon maxkamadiisa la tusin oon la geyn oola nagu maslaxayay waanu waa tuhuna waan wax ninkan wax laguma haysto ee maxkamada la soo geyni doonan maxkamada ku sugi jirnay imise cisho oola noogu keenin kabacdi saan maxkamada la keenu lahayn jabuuti baa la geeyey ayr boodka markii laga qaadanay layidhi laga saaray layidhi ajaanib baanu sidnaa ajaanib mu ahayna mawaadil buu ahaa aabihii markuu isaga leega hargeyso macalin diin iyo macalin qur-aanka ahaa markuu isaga lamid ahaa dhallinyar ahaa liinka bilaysku madarasad weyn ku lahaa halkaasaa dad badan uu wax u dhigi jiray uu sharaf ku lahaa markuu isaga aabihi leegaa waana ajaanib baa layidhi waa itoobiyaan baa layidhi qarmiid kalaa lagu sheegay waa ajaanib baa layidhi waa itoobiyaan baa layidhi qabiil kalaa lagu sheegay mawaadilka haddii dembi lagu qabto dembigiisaa la sheegaa mawaadilnimadiisa lagama hadleeyo jinsiyadiisana lagama hadleeyo ninkii caqli dhiiba si kaluu fahmayaa inankayga sida lagu qaaday mawaadilka haddii dembi lagu qabto dembigiisaa la sheegaa dhulkiisa maa lagu baaro dhulkiisa maxaa loogu baari waay maxkamadiisa maxaa loo geyn waay meeshaa waxbaa ka muuqda hooyo la dulmay baan ahay anigu hooyo la takoori baan ahay madab ka sooc baa laygu sameeyey madab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga madab kala sooca la sameeyey la sheegaa laygu sameeyey aniga waa cilmi maxamed jamac fogaan aragga xorta star tv